shirkan aad ka quruxda badan aynu halkan u wada joogno aynu ugu dabaal degayno shir sanadeedka saddexaad ee garsoorka dalka runtii gudigaas oo sida halkan laga sheegay shaqeynayay muddo 2 bilood ah waxay qabteen shaqo aad iyo aad u qiimo badan waxay u qabteen si mutadawacnimo ah oo habeen iyo maalin ay u soo jeedeen oo mudan in la bogaadiyo waxaan ugu gudigaad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadaas ay qabteen iyadoo ugu horeeyo gudoomiyaha gudiga gudoomiye saalax waxaan kaloo bogaadinayaa qof kasta oo gacan ka geystay ama ha noqoto gacan dhaqaale ha noqoto gacan farsamo ama ha noqoto mid amniga qof kasta oo gacan ka geystay iyagana halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa runtii shirkan saad ka warhaysaan halkan laga sheegay waa shir qaanuuni ah oo qawaaniinta dalku jideynaya in sanad walba bisha koobaad la qabto lagagana hadlo waxyaabaha garsoorka dalka sanadkaas uu qabsoomay waxay caqabadaha ka hor yimid caqabadahaasi sidii loo xalin lahaa laga wada hadlo oo laga doodo isla markaana laga doodo qorshayaasha iyo waxyaabaha hortabinta u leh garsoorka ee mudan in la qabto sanadka soo aadan ama soo socda saad ka warhaysaan sanadkii kan ka horeeyay oo bishan bisheedii halkan uu shirkan ka qabsoomay waxaa ku dhiginoo ahaa garsoor tayale taasoo ay micnaheedu ahaa in garsoorka dalka laga tayeeyo dhinac kasta haddii ay noqoto dhinaca dadka oo garsoorayaasha xeraaliyaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ka howlgala nooc kastu ay yihiin in la dhiso aqoontooda in xirfadooda sare loo qaado in la helo dadka uu u baahan yahay garsoorku eele kartida aqoonta hufnaanta akhlaaqda iyo edaabta looga baahan yahay howlwadeen garsoor inuu yeesho waxaa ka mid ah in la dhiso hannaanka iyo qaabka uu shaqeeyo garsoorku in la tayeeyo in la xoojiyo hannaanka adeeg bixinta iyo qaabka uu garsoorku ugu adeego bulshadiisa in sare loo qaado agabka uu garsoorku ku shaqeeyo oo ay ka mid yihiin dhismayaasha xafiisyada iyo agabka kale ee lagama maarmaanka u ah xilguyashada howlaha garsoorka howlahaasi markaa waxaa ballankeenu runti in la qabto waxyaabana waa ka qabsoomeen waxyaabo badan oo aan qabsoomina runti waa jiraan waxaad qiyaasi kartaan duruufta iyo xaaladda uu dalkani ku jiro iyo tallaabo kasta iyo howl kastood qaba istiraahdo inay jiri karaan caqabado waaweyn oo kaa hor istaagaya inaad ugu guulaysato boqolkiiba boqol hamigaagu siduu ahaa iyo si aad ugu hanweynayd inaad howlahaas u qabsoomaan sannadkaasi runtii waxaa noo qabsoomay in garsoorka dalka ay ku soo biiraan garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor oo ku yimid hannaan hufan oo tartan ah oo madax bannaan oo qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku soo galay garsoorka isla markaana aanu ku iman wasta xildhibaan mid wasiir iyo mid odi dhaqameed midna arrintaas runtii waxay u ahayd garsoorka guul weyn oo la mahadiyey oo aanu aaminsanahay inay wax weyn ku soo kordhin doonto adeegyadii cadaaladeed ee hay-adaha garsoorku ay dalka u hayeen kuma koobnayn in garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoor loo qaato garsoorka gobolka banaadir iyo maxkamadda sare oo keliyata laakiin garsoorkan hawshaanu qabnay waxay tusaale u noqotay inay ku daydaan dowlad goboleedyada laftigoodu oo ay ka qabsoomaan tartano noocaasa oo lagu xulanayo garsoor garsoorayaal xeraaliyaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor qaar ka mid a maamul goboleedyada iyadoo ay maxkamadda sare ee dalkuna ka kaalmaynayso waxaa lagu guulaystay in la dejiyo oo la sameeyo xafiisyo gaar ah oo la yihahdo xafiisyada cabashada dadweynaha oo ka howlgala maxkamadaha oo halkaasi lagaga hago dadka adeegyada ay u baahan yihiin isla markaana ay ka helaan tilmaamaha iyo goobaha ay uga baahan yihiin in shaqada looga qabto waxaa sare loo qaaday guud ahaan adeegyada la siiyo bulshada waxaanu aaminsannahay inay kor u kacday kalsoonida ay bulshadu ku qabto garsoorka inkastay jiraan caqabado aad u waaweyn oo badan oo u baahan in la xaliyo waqti dheerna inaga qaadan doona waxaa meel fiican maraya aasaaskii maxadka tababarka garsoorka oo hadda gunta loo dhigay oo la aasaasay sannadkanna insha allahu tacaala aanu rajaynayno inuu si dhab ah u howlgalo oo u shaqo galo sannadkan saad halkan ku aragtaan halkudhigga sannadkan ee shir sannadeedka garsoorka saddexaad ee dalku waxa weeye hirgeli sharciga haddii aynu garsoorkii soo gaadhsiinay meel ugu yaraan dhaanta halka hore u taagnaa isla markaana aynu rajaynayno inu rabno inaynu halkaa hore uga sii qaadno
aynu rabno isla markaana aynu aaminsanahay hubka ugu weyn iyo awoodda ugu weyn ee uu garsoor leeyahay inay tahay kalsoonida bulshada aynu rabno inaynu kalsoonidaasi bulshada si dhab ah u dhisno oo aynu soo celinno isla markaana aynu u baahannahay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda soo kabanaya inaynu ka dhigno dal sharcigu uu sareeyo sharcigana lagu dhaqmo xuquuqda aadamahana la dhowro garsoorkuna uu noqdo meel shuruucda si dhab ah u dabaqda waxaynu u baahannahay inaynu shuruucda aynu haysano aynu si dhab ah u hirgelinno markaan ka hadlayno hirgelinta shuruucda waxaan ka eegaynaa laba dhinac dhinac waxa weeye waa dabaqada iyo tafsiirka shuruucda dalka waxaa looga jeedaa in maxkamadaha dalku meel kastoo ay joogaan ama ha ahaadaan mid federaal ah ama ha ahaadaan mid dowlad goboleed ee inay shuruucda dalka u dabaqaan si isku mid ah in shuruucda dalka loo tafsiiro si isku mid ah in qaab siman oo laga midaysan yahay shuruucda dalka loo dabaqo oo loo hirgeliyo oo loo fasiro taasna ay ku hagto maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinaca labaad ee laga eegayo marka laga hadlayo hirgelinta sharcigu waxa weeye in xafiiska soo dowladeed iyo qof kastoo madaxa oo dowladeed iyo sarkaal kasta iyo muwaadin kasta inuu ku dhaqmo sharciga isla markaana in la fuliyo shuruucdaasi loona hoggaansamo xukunada ay maxkamaduhu soo saarayaan iyagana la fuliyo oo loo hoggaansamo hawshaasi marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa dadku inay ka eegaan dhinaca maxkamadaha oo keliyata laakiin waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed iyo hawl wadareed la wada leeyahay oo ka dhaxaysa hay'ado kala duwan oo ka mid yihiin maxkamadaha iyo garsoorku laakiin aan ku koobnayn garsoorka iyo maxkamadaha waxaad ka warhaysaan haddii laga hadlayo dacwadaha ciqaabka inaanay marna ka bilaabmin maxkamad isla markaana aanay ka bilaabmin xeeraalin laakiin ay ka soo bilaabmaan saldhig booliis iyo xafiisyada kala duwan ee booliiska jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddii markaasi aanay halkaasi saxmin oo aan dib u habeyn dhaba lagu samayn oo aan waaxda dib u dambi baadhistu hagaagin oo aanu booliisku noqon mid sharciga yaqaana ku dhaqma ilaaliya fuliya waxaa xaqiiqa maxkamaduhuna inay xaqiijin karin in laga helo cadaaladda laga filayo inay gaadhaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan sidaas oo kale marka ay maxkamaduhu soo saaraan xukunada madaniga cidda ay uga baahan yihiin gacanta fulintu waxa weeye waa booliiska jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo isaguna haddii aan laga helin gacanta looga baahan yahay ay adag tahay inay fulaan xukunadii garsoorka ka soo baxay cadaaladda gaadhitaankeeduna waxa weeye waa qofkii xaq lahaa ee xaqiisa raadinayay loo xukumay inuu xaqaasi helo marka uu xaqa gacantiisa uu ku qabto ayaa waxaa la gaadhay cadaaladdii oo ay cadaaladdii dhammaystirantay waxaa la gaadhay cadaaladdii qofkii xaq aanu lahayn gacanta ku hayay ee laga xukumay marka laga qaado ee gacantiisa laga saaro ee la geliyay gacantii xaqaasi lahaa haddii aan taa la helin si kasta oo maxkamaduhu ay u dadaalaan si kastoo xukuno iyo go'aamo cadaaladda uga soo baxaan haddii aanay fulini dhicin waxaa xaqiiqa inaan cadaaladdii la gaadhin laakiin dadka laga lumiyay un waqti iyo dhaqaale iyo kharash iyo maxaan ku lahay tacab weyna la geliyay marka caqabadaha maanta ugu waaweyn ay dadku ka cabanayaan ummaddii xukunada loo gaadhay waxaa ka mid a fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalka haddii aanay taasi la helin oo aanay fulin dhaba la helin waxaa xaqiiqa kalsoonida aynu rabno inaynu dhisno aynu salka ka soo yagleelo ee bulshada Soomaaliyeed aynu rabno inay dowladnimada guud ahaan iyo gaar ahaan garsoorka dalka ku qabtaa inaanay marnaba dhismi karin baa xaqiiqa marka waxaanu rabnaa sannadkan inuu noqdo sannadkii sida dhabta ah loo hirgelinayay qawaaniinta dalka qof kasta laga rabay inuu qawaaniinta dalka u hoggaansamo isla markaana loo wada guntanayay fulinta xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka waxaanu markaa ugu baaqaynaa hay'adaha sharci fulinta hay'adaha sharci fulinta waxaa kow ka booliiska inay u dhagan nuglaadaan garsoorka inuu ogaado qof kasta xil kasta iyo darajo kasta iyo mansab kasta oo uu leeyahay u hoggaansanaan la'aanta awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa inay tahay iyada laftigeedu dembi sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 95 oo dembi ka dhigaya lagu mutaysan karo xadhig laguna mutaysan karo ganaax haddii amar garsoore guddoomiye maxkamad
ka soo baxay loo hoggaansami waayo. Marka waxaa rabnaa cid kasta inay u hoggaansato qawaaniinta iyo shuruucda uu dalkani leeyahay. Insha Allah tacaala taas baanaynu sannadka u wada guntanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinaynaa, waan kula dardaarmaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa meesha ay cadaaladda u doonanayaan inay noqoto maxkamadaha sharciga ee dalkani uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadanaa intii awooddeeda inaan ku dadaalo inay cadaalad ka helaan. Waxaan u ballan qaadanaa inaanu si dhab ah ula dagaalanno musuqmaasuqa ka jiri kara garsoorka dhexdiisa, iyadoo in makabad runtii tallaabooyin waaweyn aanu ka qaadnay, aananu aaminsanahay inuu isbeddel dhab ah runtii ka jiro garsoorka. Waxaan u ballan qaadanaa inaanu la dagaalanno wax kasta oo maamul xumo ah iyo wax kasta oo keeni kara cadaalad darro. Sidaa darteed iyagana waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa meesha keliya ay cadaaladu doonanayaan inay noqoto garsoorka dalka. Markan taa leeyahay, ma diidanin in waxyaabo badan oo ka badan inta garsoorku xalliya ay xalliyaan oday dhaqameedeed iyo culimmadu. Taa waan dhiirigelinaynaa. Wax kasta oo sharciya oo khilaafaadka lagu xallin karo oo garsoorka culayska ka qaadaya waan dhiirigelinaa. Waa dhaqanka Soomaaliyeed bay ka mid tahay 90% khilaafaadkooda inay ku xallistaan habka dadban ee xallinta khilaafaadka ee odayaasha iyo culimmadu. Taasi waxaanu jecelnahay inaanu dhiirigelinno, waxaanu jecelnahay inaanu garsoorka ku soo xidhno hannaankaasi dadban ee lagu xallinayo khilaafaadka. Runtii caqabadaha garsoorka haysta ma yara, inkastoo la sameeyey isbeddel weyn, tallaabooyin horumarinaysa kor hore loo qaaday, haddana waxaa jira caqabado badan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, inkastoo wax weyn laga qabtay meel dhowna uu marayo, maqnaanshaha golaha adeega garsoorka. Maqnaanshaha golaha adeega garsoorka oo muddo dheer maqnaa wuxuu caqabad ku yahay gaadhista hiigsiga iyo ahdaafta waaweyn ee laga leeyahay garsoorkan inuu noqdo garsoor hufan oo madax bannaan oo cagihiisa isku taaga. Waayo maqnaanshihiisu waxay keenaysaa tallaabo kasta oo la qaado oo la rabay in wax lagu hagaajiyo ama wax lagu saxo in la hordhigo su'aal sharci oo la leeyahay arrintaas ma sharci baa? Cidaasi tallaabadaa ma qaadi kartaa? Cidaas waxaa ma samayn kartaa? Marka inta golaha adeegu garsoorku maqan yahay, waxaynu hortaagnaan doonaa su'aalo waaweyn oo sharci oo aynaan ka jawaabi karin ilaa aynu helo golaha adeega garsoorka. Waxaan ognahay golaha adeega garsoorka in xukuumadu soo ansixisay. Waxaan kaloo ognahay golaha shacabka baarlamaanku inuu ansixiyay. Waxaan ugu baaqaynaa aqalka sare inuu isaguna hawshaasi waajibaadkiisa uu ka gudbo. Waxaa caqabadaha waaweyn ka mid ah dhinaca miisaaniyadda iyo dhaqaalaha garsoorka oo runtii aad iyo aad iyo aad u hooseeya, taasoo geyeysiisay ama gaadhsiisay meelaha qaar howlwadeennada garsoorku inaanay helin mushahar. Iska daawo inuu ku filaado, laakiin mushahar ba inaanay helin. Waxaa iyaduna caqabadaha waaweyn ee garsoorka haysta ka mid ah dhul meelihii uu ku shaqayn lahaa iyo dhismayaashii iyo xafiisyadii inaanay meelaha qaar jirin, meelaha qaarna aanay ku filayn. Runtii marka waxay u baahan yihiin waxyaabahaasoo dhan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah weli garsoorka dalku inaanu la jaan qaadin hannaanka federaalaynta dalka, maadaama uu dalku ka guuray nidaamkii dowladda dhexe xoogga badan, isla markaana uu guuray nidaamka federaaliga awooduhu qaybsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la sugo hannaanka garsoor ee uu dalkani yeelan doono sida ugu dhaqsaha badan, annagoo og wasaaradda cadaaladdu inay hawshaasi dadaal weyn ugu jirto, meel fiicanna soo gaadhsiisay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado oo sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha kale ee wasaaradda ka baxsan ay khusayso inay iyaguna waajibaadkooda ay ka gutaan. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu gaadhno guusha aynu rajaynayno. Waxaynan u baahannay, haddii aynu Soomaali nahay, dalkan muddo dheer ayuu burbursanaa. Dal haddii uu burburana, dibudhiskiisu waqti ka badan waqtigii lagu burburiyey bay qaadanaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno dastuurka laga shaqeeyey dhammaystirkiisa, dhammaanteenna aynu garanno inaynu noqonno ummad sharciga u hoggaansanta. Markaas oo keliya ayaynu gaari karnaa hadafka aynu leenahay, in dalkii Soomaaliya uu ku soo noqdo halku ahaan jiray ama meel ka sarraysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennina waa inoo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.